بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادة حرونت حزب جاود الشعب ك ما أنت لقى بالله وينو فرنتها حرونت حزب جاود الشعب ك أدي هذا ما سنتهين وينو فرنتها كسر دوادة. أن هول قلنت حرونت حزب جاود الشعب ك فرحد وين أيتها ما أنت إن هرتي يسوي استعجو مناسبة لنا كهذا. وقهرين ما أنت فرنت إنه معهن محوله دونا لكن ومحاس له دونا ومدهان قف أهان يقرن أهان بل سادرتين وحروينا سيكوبن إن اللو داقو عرقتدا وجيتك إيه ملا حسبك أود الشعبك ولا ليال سيدان أوقنا هاي صومالي وحيسو جرتين مدى آدو لير وين تسي جردون تا إيبا إذا كيس وقت قاس يسو جرت صومالي آدك أوفو waxay ku jirtaa jiil ba jiil ka dambeeyay inuu qor isku dhiibkaas la isku sii dhiibo si loo hormariyo loo dhowro siiqada sooyaalka faca dheer ee Soomaaliyeed mudahada laga joogo nusqarni Soomaaliya waxa ka hanaqaaday hanaan dawladeed oo la mid ah kan dunida casriga ah laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in himiladii laga lahaa aanan si dhameystiran loogu wada gaarin sidaa darteed waxa Sweden mudan maxayna u baahanahay inaan dadibada ugu taagno qaran wada jira oo gaaray himilada uu hiigsanayo qof walbana uu doorkiisa leeyahay si taa aan ku gaarno Soomaaliya dhabtii way ku daashay qof qof bedela koox koox bedesha laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka iyo baahida guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo hoggaan hufan oo u taagan hirgelinteeda sidoo kale markaan u soo noqono umad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno waxaan runtii aan xisbiga awoodda shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno fakarka dhammaanteena na ragaadiyey ee nabaday ficiltanka ah faca iska celi oo aan ku bedelno faca wax la qabso aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa taa waxay ku imaan kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno waxayna ku beeraysaa jiilka oo cusub inay u heelanaadaan hawsha hortaallo ayagoo marnaba aan ku salaynayn qof ka aragti guban ka aragti duwan ama qof ka siyaasad duwan laakiin hadafkeenu uu yahay in Soomaaliya la hormariyo si wadajirna loo hormariyo xisbiga awoodda shacabka himilooyinka uu hiibsanayo haddii aan si kooban u sharxo waxaa ka mid ah kow ilaalinta jiritaanka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed labo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalida dalkeenna iyada oo loo marayo siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran gobol iyo caalamba saddex u horseedid dalkeenna bulsho siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad nabadkooda noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba afar unkid dowlad wanaag ku dhisan hay-ado madax bannaan daah furan yoolna u yahay sareynta sharciga shan dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqatirta baahida aasaasiga ah lix xoojinta iyo sare u qaadida doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada toddoba hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho xirfadda shaqo abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dubdhaxaadka u ah aayaha qarankeeda intaa kadib xisbiga awoodda shacabka himiladiisa waa hirgelinta aragtida cusub si aan wax uga bedelno wacyiga iyo waaqiciga qarankeenu maanta ku sugan yahay bog cusubna ugu furna jiilka soo koraya si ay uga mid noqdaan loolanka asaagooda caalamka una horumariyaan dalkooda hooyo intaa kadib waxaa su'aalo badan ay ka taagan tahay marka la gaaro xilli kala guurka siyaasadda taana waa wax iska caadiya ama dabiiciya in bulsho ay soo wajahdo xaalad walwal ah xilli kala guurka siyaasadda gaar ahaan marka aysan hay-adaha dowladda si daah furan kalsooni loogu qabin hase yeeshee waa muhiim in bulsho iyo hoggaan aan wada fahansannahay in dowladnimadu tahay ismaamul ku dhisan heshiis bulsho la isla ogol yahay
xeerkana xeendaab u yahay. Hirgelinta iyo isgaarsiinta himilooyinkaas waxay u baahan yihiin aragti iyo dadaal aan ku ilaalino kuna barbaarino inta aynu maanta haysano, isla markaana aan horay uga sii wadi karno socdaalka dheer aynu ugu jirno gaarista halka aan hiigsanayno. Haddaba si taa loo hubiyo, waxaa dhammaan hogaamiyaasha heerar kala duwan ee dalka waajib ku ah inay dhowraan heshiiska bulshada isla gaartay, dowladnimadana ku ilaaliyaan xeyndaabka sharciga. Haddii aan ka hadlo arrimaha hadda taagan ee doorashooyinka, maanta waxaa hormar ah in Soomaaliya ay ka hadlayso sharci doorashooyina in golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga ansixiyey sharci doorashooyin uu sugayo aqalka sare, kadibna madaxweynaha uu saxiixo si uu sharci u noqdo. Waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen, maanta halka aan joogna oo marka ay noqotay inaan ka hadlayno sharci doorashooyin oo uu dalka leeyahay, waa runtii horumar wanaagsan. Balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey xisbiga awoodda shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, waqtigeedana ay ku dhacdo sida dastuurka u qabo. Sidoo kale wuxuu xisbiga awoodda shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga awoodda shacabka uu soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya afka magaca xisbiga awoodda shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo, qarankeennana uu la hiigsanayo uu u gaaro. haddii aan si kooban uga hadlo arrinta wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, xisbiga awoodda shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ay leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysaa inay wada gaarto. Sidaa darteed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan hawshaasna mar walbana la fahmo in waxba lagu gaari karo wadahadal oo aan joojoob iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin. waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan halkan baaq ugu diro oo aan iraahdo xisbiga awoodda shacabka uma taagna dan gaar ah, qof gaar ah, xisbi gaar ah, deegaan gaar ah. xisbiga awoodda shacabka sida magaciisa uu ka turjumayo wuxuu u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed oo kaalin ku leh. sidaa darteed, taladaada, tusaalayntaada, fikirkaaga, aragtidaada waxay noo tahay muhiim. xisbigan ma ahan xisbi qof gaara u shaqaynayo, deegaan gaara u shaqaynayo, dan gaara u shaqaynayo. waa xisbi aasaasidiisa uu yahay mid ummadda u shaqaynayo.